saaka waxaan isku kiyaanay inaanu inii sheegno mowduucan baryahan badaraasad ku haynay oo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ku saabsan. Mowduucaas wuxuu ahaa miisaaniyadda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. In badan waxaa aragteen annagoo leh wasaaraddu xamay qaban, wasaaraddu xamay qaban. Maanta waxaan doonayna inaan bulshada Soomaaliland la wadaagno, warbaahintana la wadaagno inaanu miisaaniyaddii 2018-2019 sektorka ciyaaraha oo kaliya, waaxda ciyaaraha oo kaliya aan bulshada la wadaagno iyo warbaahintaba. Sidoon wada ognahay, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxay ka kooban tahay waaxo badan. Waxaan doonaynaa maanta inaan ka hadalo kaliya waaxda ciyaaraha oo kaliya, waaxdaasoo dhaqaalaha loogu talagalay aan doonayno inaan bulshada la wadaagno. Sanadku afartii biloodba waxaa loogu talagalay, hadda sanadkii afartii biloodba waxaa loogu talagalay waaxda ciyaaraha lacag ku dhow $40,000 sanadkii saddexdii biloodba mar waxaa loogu talagalay in lagu qabto lacag $40,000 ku gaadhisa. Labadaas sano ku dhowaadka lacag $500,000 ayaa qaybta ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, qaybta ciyaaraha meel allaala meel ay mariyeen la garan laayay. Waxaan la soconaa inay ku dhowaad afar tartan ama shartan tartan wasaaraddu qabatay. Wasaaraddu tartanada ay qabatay waxaa maalgeliyay dad muwaadiniina oo reer Soomaalilana oo TV-ya leh oo shirkada leh. Marka daraasadaan samaynay waxaa nooga soo baxay halkaa in musuqmaasuq weyn oon xad lahayn oo kii ahaa inaan dhalinyarada waxba loo qabanayn musuqmaasuq lagu daray. Waxaan sheeganayna ma wax aanu been abuuranay, waa wax weye, waa miisaaniyaddii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha 2018-2019 oo golaha wakiiladu ansixiyeen ay ku shaqeeyaan, waa waxay ku shaqeynayeen weeyaan. Waxaa isweydiin leh mar haddii tartanada dadku maalgelinayaan shirkadaha iyo dadka muwaadiniinta ay maalgelinayaan oo dirisyada bixinayaan oo baahinta bixinayaan oo tasiilaadkoo dhan bixinayaan, halkii qarashkaasi maraa? Qarashkaa lagu talagalay sanad walba 3 bilood in lagu qabto tartano, halkuu maraa? Marka waxaan ugu baaqanaa orodka Soomaaliland in la orod gareeyo wasaaradda muddada xukuumadda Muuse Biixi joogtay. Musuqmaasuqu ugu weynaa abid baa wuxuu ka dhacay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Marka waxaan ugu baaqnaa in orodkii la geliyo, lala xisaabtamo. Dhalinyaradii waa la khiyaamay, khiyaamo weyn oo lafjaba walaa ku dhacday. Waxaan u baahanahay la xisaabtan dhab ah oo cad oo transparent ah. Anugu cidna uma jeedno nidaamka ayaan doonaynaa inuu inoo wanaagsanaado. Madaxweynuhu wuxuu ku ololeeyay markii uu ololaha geliyay musuqmaasuq aan la dagaalamaya. Hadda waa soo caddaatay, waa caddaan, waa naga bulshada la wadaagnay miisaaniyadda hal dollar lagama isticmaalin. Labadaas sano ku dhowaadka $1 lagama isticmaalin. Marka waxaa u baahanahay halkii la geeyay lacagta iyo ciddii isticmaashay iyo wixii lagu qabtay in bulshada loo caddeeyo. Haddii kalena dadka mas-uuliyadda u haya wasaaradda ilaa la xisaabtamo, sharciga la horkeeno, xilkana la qaado, xabsina loo diro si kuwa kale ugu waana qaataan. Soomaaliland waxaad moodaa musuqmaasuqu inuu cirka marayo. Waxaa u baahnay xisaabtan. Waxaa u baaqanaa madaxweynaha Soomaaliland, madaxweyne, wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha kuwii aad u diratay kuwii ku habboonaa maaha. Kow, waan ku celinaynaa. Marka labaadna waxaan ku celinaynaa inay maanta musuqmaasuqu ugu weynaa wasaaradda dul hogunayo. Marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, maanta waxaan ugu baaqanaa xukuumadda inay orod gareeyaan oo orod ku galo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Barnaamijka aan soo bandhigayna maaha barnaamij wadin sameeyey, waa miisaaniyadoodii la xisaabtanka inay dadku la xisaabtamaan. Oo waxweye, waan doonaynaa waa wax cad oon aan lahayn leexleexad oon cidna lagu durayn. Waa waxa ay ku haystaan ee lagu talagalay budgetkoodii, kuma jiro qarashaadka wasaaradda. Waxaan ka hadlaynaa waa sektorka ciyaaraha kaliya ayaan ka hadlaynaa.
marka wasaaradu way balaarantay waaxyaha kalena maalmaha kale u gali doona aad iyo aad ba maasantii salaam alaykum wa rahmatullah